السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دوينك سر وهذا برنامج كي إس بي شانل سيدي هربني كبرتين برنامج كمان تاني سين جديد أنا وإم كوي إنترنت سين جديد وطن كمارك كان كجول كفرمان استوديو إس بي شانل تدوينو برنامج كوني جيك سين هين إم إكس سابسني وراك تدوات كا سومالي بانتو كسر وهذا wararka ayna todobaadlaha Soomaali Bantu geeg uu singaan iyo koomay ka bilaabanay iskoolka Nasiib Bunto Primary School ka yaala magaalada Kismaayo ilmo Soomaali Bantu iskoolkaas dhigdoon iyo macallimiinta iyo waalidiinta iyo hadda ma in is diyaariyoona in ilmo iskoolka Mardho iyo Konagadan iskoolkan la furayo bis 18 maadaama iskoolka hirinaayi waalidiinta iyo macallimiinta meelas may gabaabiyeena in ilmo iskoolka la sheeno bis 18 ayagoo markaas ilmo nadaafadiyana waalidiinta si fayl iyo san ka dadaaleen ayagoo nadiif ah iskoolka waalidiinta in iyo sheenan ilmo isho markay macallimiinta iyo waalidiinta shirsho dhamaaday iyo masuulka sare Xasan Aamir ardayda Soomaali Bantu Nasiib Bunto Primary School dhigdoon iyo may hasuusiyay in iskoolka Mardhow la kasnaagooday bishiidada tarikh 2018 ka masuulka sare hadalshan sidan yahay ayaa sidowadaaya assalaamu alaykum السلام عليكم وعليكم السلام qofkasna ay ahaayeen masuulka sare Nasiib Bunto Primary School Xasan Aamir asagoo markaas ilmo hasuusiyay oo dhigdoon ee Nasiib Bunto Primary School in iskoolka Mardhow la kanaagoodo bisha 18 waalidiinta Soomaali Bantu ruugan magaalada Kismaayo oo ilmo dhigdoon ee Nasiib Bunto Primary School in iyo ka dadaalan ilmo sidii iskoolka iyo kanaagada lahaayeen bisha 18 walbarashada sidii tiyab waa muhiim ka dadaalnin ilmoogii una dhalnay sidii un walka bar lahayn ka dadaalnin aqoontiyo tacaliintiyo ka dadaalnin aduunkan ninkii wal barado ninkas way ninkii aduunku sidii wal inshaalla socodo fahansiin laakiin ninkii wal an barana may wa ninkas nin oo hindhoosha daboolinyan ki wal baradine hindhoosha furunyan way marka ilmoogayna wal barashadiyo ka dadaalnin wal barashadu waa muhiim una hadii Soomaali Bantu ana marka hore wal barashada dhinac iyo kama mar jirni laakiin hadda maylan baahan yahay in anagu ogaano in walbarashada muhiim at in anaga ka dadaalno oo wadkayna walbarashadiyo waa muhiim dhinaca hadii walbarado bir adi walkiin taree way bir asaga wal iska taree way bir qoomiyadiisa wal ka taree way laakiin hadii aad geeqan ka dadaal dhinaca walbarashadas
may nagaday ko magayalka alabka dagoy iyo ko dulka jadkeeda iyo ka aruriyo iyo ko ko burashay iyo nolosheeda saasa aan dambiyas hadhowna hamaali la nagaday laakiin hadii geega dhanaanka wal barashada iska dadaalo bir may nagaday qofkii asaga wal iska taray oo dadshana wal ka taraya nagaday way oo aan dunida sidii wal inshaalla socodana fahansinyo waalidiintu waa muhiim siinba in moosho in ayaga kariixanka adaadiyan walbarashada walbarashadu waa wal it muhiim atuway dad oo geega baahan iyo walbaradooy oo baahayd iyo walbaradooy qof kasooy walkii oo berina macna wal taraw ama beri wal iska taraw ama beri waalidsi wal antaraw kaasoo qofkii oo baahan yahay geeg walbarado kaasoo kii oo beri macnaha nagadaw nin wal qabsado marka lan dhane dhanaankay baahan urmo qow buug moqow kan way walma barado kor lan dhane wala barashada waa muhiim iskoolka dibisi diida taariikh 1 la furo in ilmo iskoolka la kanago lan ka aajisna Soomaali baantu wadanka Soomaaliya meel kasta iyo roogaha ka dadaalan ilmoosho sidii ayaga walka barada lahaayeen aan duunkan isla ogaadi wal kasta may waa aqoon way ka dadaalan wararka inta dadka Soomaali baantu qaybti kale iyo meesanka qaadaan ee ur dhalinyar oo Soomaali baantu ayan oo fadhiisho ay dalkan Mareykanka iyo duqaran suubiyan marxuun Soomaali baantu ay la magacaabo jiray gaabo oo na ka tirsanay ciidamada xooga dalka Soomaaliya oo ka dhimidi wiigyaal hadda la sadhaafi dagaalkii ka dhiyay Sanguuni iyo saas oo kale ciidamada kale oo Soomaali baantu ayagana dhimidan kulishobo Ilaahay naxariiso janadi firdous Ilaahay ku waraabiyo hortaynan Ilaahay afiyo ehelkii qaraabada ay ka tabeen sabr iyo iiman Ilaahay ka siiyo duqtas iyo ay ka hadalay Cornel Maaday iyo masuuliyiin kale hadalshano sidan yahay dhammaan islaam inta sukiyawoodi oo alaabtan raashinkan iyoonay oo hoolahan oo soo dhiiban abad maasha allah naan yar waaye laakiin raabtan may eetanka farahay holi unan qowd fatni iyo noofoji usi gabadi maasha allah qofka may la fadee walis tarin la sheego walis halaayin la sheego raabtan abad haddii oo ana oo awood in leeyo inaan garaadda ka safoono fikraadda si fadi laakiin maasha allah sheege meel kasta ka sheege dowladna ay sheege alxamdulillah ilaahay mahadis le gaaw nan karti lay ahay nan shaqeeyo ahay raabtis digaalka galay horta ani jidka qaadi ani jidka qabaalan ka qaadi ani baroon jidka ka qaadi soo fulaan jidka galado gurjo ka dhiyo rooro meel digaalka injeed sokora dhay baabuurta habadna shaqeeyo gaaw markii uu soo habadda ka dhiyo qayloska jiibsaday an laamo roo isum dhan guu wajiray maasha allah tirabbi ki dhidi waqti shamaan sa ahay nan halgeen ahay nan haye ahay maamadi dhaliyo aaw ki dhalin maasha allah ilaahay ulniyo ulsho walaan ka dhigo halganga ka dhimida maan daawan qololad madilne hirgebiga magdhiir madilne qanda madilne dagaal jihaala ka dhimida xaqa leh hagshan ilaahay aakhirin ka jaa ku gudo maasha allah indis awaabuli idan dawli fm le jw manad dhego abad ka dhigo oo dhalinyarada oo nuusi abad in sheegay oo military ana oo gudalka Soomaali ana mayna diyaar ana ina dalkaan iyo dadkaan isu dhacsano haddii noo haysade haddii gaar ahaan wali bantu ana may go'aan qaadanay ki bu'aalka ka dhalada ina jidibka dhimado ama jamaamka dhimado ki jamaamka dhalada bu'aalka dhimado illa iyo dalkan hagugti in kulan inaan ka halno in askarna man ka banay nan ki bunool ki dhimado dhimid la duuga khayra si na jeesi salaame anoo way kunnel maadi kismaayo aati aad aan ka farahi du'aana siin ka dari hoolan asan qabatan marxuunkaas habartan waa tal ogaado gabartu yara dhali dhaafi al ogaado kulan ogaado isan kaliga lama un ogaado ne maasha allah alhamdulillah ilaahay halganka awad eedan ka mahadiri maasha allah meela sababta jeey anna talaawu talaawi kor saare wuli habartan in jeey taliyaay in jeey idamada federaalka sna an jeey sidii oo marka lan karaameyo haddii ilaahay dhaw markii ay bu'aal buhoytan karaameen gorb maadaama dii kanaga tan arab in la seed karaayno dhaawo nili gaalada jiray tan dib may dhig taasi ma dhakarto la dhay dhoyte salaam alaykum warahmatullahi wabarakatuh dhamaana si salaame guuleysada anuu agul ala nasiyo anuu gul ala nasiyo ma sha allah tarbo
oo sidan oo hadda dhalinyaradan suubeyan oo kale in anaga suubano dadkayna si wada jir anaga wal ku qabano unoo gacmo iska haysano landana kan tuul hebelo iska jeedo iyo kan degme hebel ama gobol hebelo iska jeedo iyo in anaga dhana guud ahaan dadkayna si wada jir wal ku qabano unoo gacmo iska haysano haddana ma in gudwaanay wararka inta dowadka Soomaali Bantu qaybti kale maamulka Soomaali Bantu ayan ku nool yahay magaalada Kismaayo gaar ahaan xaafada Faanoole xariyalka barakacyalka maamooyinkaas iyo may bilaabeen oo Soomaali Bantu ayan nadaafad qashanka in iyo xariyalkaas barakacyalka ay ka haagan ayagoo markasna shilling iyo lansigoyna oo ayaga isxilqaameen in iyo qashanka iyo meelas ka haagan ayagoo markas maamooyinkaas ka cabsadeen qashankii oo xariyalkaas barakacyalka yaala in ayaga cudur ku kooyo saas dartiyan aan bilaabeen maamooyinkan in iyo meelas nadiifiyan ayagoo markas shilingna ka qaadoyn oo ayaga kasho in isil qaameen maamooyinkaas iyo ka gaabsadeen in iyo speech channel iyo warman ama in idaacad iyo ku warman iyo iyada ka gaabsadeen ayagoo markas ka cabsadeen hadhow hadii gol iyo kanagadan in dhibaatooyin meel iyo sakadiirto hadii idaacad iyo ka hadalan hadan maamooyinka waanu ayagoo markas ka shaqeeyeen nadaafada xariyalkaas barakacyalka ah kasna ay hayna maamulka Soomaali Bantu ayan ku nool yahay magaalada Kismaayo xaafada Faanoole gaar ahaan xariyalka barakacyalka xaafadas kiyalan ayagoo markas isilqaameen oo nadaafad meelas iyo ku wadaayeen haddana wararka ay todobaadka Soomaali Bantu iyo Michael ku gudwaane
مردو ايه مغالدة كسماعي سومالي بانتو ميكو قواتي شر او آتي آت بلارينيو او شر كاسنا مهيم ديس احايتي ان قومي دي سومالي بانتو لكمدهيو او شر كاسنا قبيلوين فربادان او سومالي بانتو ايان انسكو كوين او شر كاسنا ساكاقبغالي سومالي بانتو رير شابيلي هادنا شر كاس سيدان ايه مغالدة كسماعي انكا دي waanka digan doona waa wadashanayna guud ahaan waanka diganayna meel fadhi hotel aan kireysan doona aan fadhigeena dambe ka digan doona inama cilado kala kala qab iyo wixii jaliyo waa dhameystiran doona kal fadhigeen isan ahaan mid la tiray asii socdo ilaa iyo had wax balan ah jira hal midow wasaasa in leen idin leenahay shirki waa xiragay salaam aleekum warahmatullahi wabarakatuh walaalaha dhamaan waxaan u sheegayaa islaam kamel allah la meeshii joogan in maanta odiyaasha dhalinyarta beesha iyo dhalinyarta odiyaasha kulli in hal ay midoobeen odiyaasha in ay ool koro wada qaldan ku socodeen maanta ay is saxeen alxamdulillahi rabbil caalamiin ee dad walaal yihiin ee ogaadeen hadii kasoo noqdo xagga dhalinyarta kulli wax dal iyo dibad joogo waa mid ninkii hurdaayay tooska jiifka kasoo tooso ninkii ku xumaayna asay u taalaa ninkii jiifo waa soo tooso ninkii fadhiyana asoo istaago waxaan u sheegayaa anigu maxamuud sheekh daahir kulmiye ah maanta ka bilaabato taariikhda 16 ee tahay waxaan xusayaa maanta beelaha jareerweyne kulli inay mid yihiin mid ayyihiin midnimo ninkii oo ka qabay dood ka qabay iyo ninkii kaleba asagay u taallaa alxamdulilah rabbil caalamiin ilaahay kheyraadkana waafajiyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kaasna may ahaaye shir oo qoomiyadda soomaali bantu magaalada kismaayo ku qabadeen oona lanka hadalay midnimada soomaali bantu soomaali bantuna may muhiim atay seenbirib in ayaga ka dadaalan in soomaali bantu midowto oo gacmo isku qabsadaan soomaali bantu qofkii ay luuqad diraba ka hadalo qabiilkii rabaha aaminsanaado kiiba sanshin wiin oo tintis jiriir at kikar walaalshi ina asaga weydiyo oo midooban gacmo isku qabsadan saas iyo anaga dhagna dhagneenka jirta marka dadweyne wararka toddobaadka soomaali bantu una geega singhayni higi aninka agya wararkana ay sin jideeyay anigu ee muku internet sin jideeyay wadanka mareykanka gobolka vermont studio sp channel markal iyo sidan oo kale hawad unkudo kulmo doon hadii ilaahay dhaho markastana warar san oo kale sasiilis u tsi doona wararkan oo gagaabka ee oo soomaali bantu du quseeyo assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh